Sheekh Maxamed Cabdilaahi Geele oo ka mid ah culimada waaweyn ee dalka ayaa shir jiray oo maanta ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay arrimo fara badan oo ay ka mid ahaayeen taariikhda waayihii ugu dambeeyay ku soo badinaysay dhalinta reer Somaliland iyo isku beddelka golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Axmed Silaayo iyo howlgallada ciidamada RRU ay ka fuliyeen saamanka dambe qaar ka mid ah xaafadaha qaarkood iyo dhibaatada ay ku hayeen shacabka iyo golahii dhawaan lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa iyo halka ay marayso nabadgelyada dalka. Sheekh Maxamed Cabdilaahi Geele oo arrimahaasi ka hadlay waxaa kaloo ka mid ah ubadka tahriibaya ubadkii markay waayeen maamulo iyo madax u shaqaynaysa iyaga oo mustaqbalkooda u halgamaysa markay waayeen iyana waxay ku keentay inay tahriibaan oo dhibaatooyinka tilmaamay ka mid ah tabaadul wasaraa in wasiiradii la isku badbedelo muxuu la shaandheeyo isku beddelka wasiirada way noogsoonnahayo in cigaalintaasoo jeerba wasiirada isku shaandheeyay intaasoo nin buu eriyey marna loo yeedho dayib taas waxaan leenahay waxa laxay soo kordhinaysaa ma jirto ummadana uma baahna wasiir la eriyo iyo wasiir la keeno amniga ciddii amniga ay ka sugayeen ay ku seexan lahaayeen haddii aad mooddo iyaga laftigoodii inay dadkii argagixisyo khalkhal ku samaynayaan dadkii markaa walaacaya walbahaaraya hada waxaa la ii sheegayay oo qoladan saxaafadda laftooda ii sheegayeen habeen dhaweyd guri baa loo dhacay markii loo dhacay naxdintii ubadka ay naxeen midna waa ku dhintay midna ilaa hadda kooma ku jira dhakhtar ku yaala. gabagabadiina Sheekh Maxamed Cabdilaahi Geele ayaa baaqu diray qaar ka mid ah beelaha dega gobolada Jamhuuriyadda Somaliland waxaana uu yidhi dhulkan aan joogno gaar ahaan beesha Isaaq waxaan leeyahay beesha Isaaq si gaara waxa ku noqon kartaan oo barwaaqadii wanaagga doonaysaan ku heli kartaan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nabiga qaadataan